annaga ma qarinayno been kama sheegayno runta sheegayna way noocadahay waan ku shaqeynayna teen dad dambe Soomaali la isku ma dooranay tafsiir qofkii rabaa in walaalkii rabaa inay wixii hore iyo teendadii iyo noocii inaan ku sii socono waaga dhaweyd ee aan fogeynba halistan galay waa ogeyd inay xabadi dhacday baad ogeyd in dil dhacay baad ogeyd in delay dhacay baad ogeyd in qarankani halis galay aad ogeyd mas-uuliyadda ilaahay uu na saaray inta aan joogno waxaa ilaahay nagula xisaabtamayaa inaanan soomaaliya meeshii ku celin marka ciddii wax ka rabta meeshaa ee wax ka qordinaysa ama u lug jiidaysa waxaan leeyahay rajo lagama qabo